qaar kamid ah madax dhaqameedka xildhibaanada iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa si adag uga hadlay guriga caruurta marxuum Cabdiraxmaan Ducaale Daamir oo ahaa guddoomiyihii hore ee Baanka Soomaaliland, kaasi oo la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu doonayaan inay ka iibiyaan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Soomaaliland, waxayna odayaashan madax dhaqameedka iyo xildhibaanadu xukuumadda ugu baaqeen inay faraha kala baxdo guriga agoontu ku jirto, iyagoo sheegay inay jiraan dhismayaal tira beelay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo kuwa aan ku jirin labadaba, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa guriga ninkii qaranka Soomaaliland ka baxay ee qaranka Soomaaliland ay ku dhaaran jireen Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaale Daamir oo agoontiisa ay hargeysa ka ooyeyso. Arrinta ummaddu way ka gadootay, annaguna waanu dejinay. Arrintaasi arrin laga dulqaadanayo maaha. Xukuumadda waxaan leenahay arrinta ciddii kastee faraha kula jirtee sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummaddu ay ku jirto ha ka yeesho. Agoomahuna iyo guryuhuna keligood maaha. 500 iyo saayid guri baa Soomaaliland hargeysa, ama ha la iibsado, ama ha la bahalkeesto, ama ha lagu jiro kuwa madaxda ugu sarreysa dalka joogta ay haystaan. Maanta Cabdiraxmaan caruurtiisii in dibadda loo saaro maanaan filaynin. Madaxweynihii in cigaal baa u saxeexay. Madaxweyne saxeexaagu yaanu berito beenoobin adna. Nimankaas saxeexaaga ay ku ciyaarayaan. Soomaaliduna laba isku diri jirtay. Geela kala dhaciya gabadh laga oohiyo. Maanta gabadhaa laga oohiyey. Uma dulqaadanayno. Arrintan si degdeg ah waa in looga noqdaa. Waa inaan dibna noogu soo noqonin. Kastaba ha ka timaadee. Maanaan filayn haweeney murwadiisii oo murwooyinka waaweyn ee Soomaaliland ka mid ah inay tiraahdo waa lay afduubay oo gurigii baa laygu soo dhacay. Waxaanu filaynay ma. Arrinkaa ha la dabagalo sida ugu wanaagsan waxa looga qabto. Shacab 24 saac hadduu dee sii go'ay ha laga ilaaliyo meesha. Waxaanu leenahay guriga ka dul qaadan mayno. Soomaalilayna dhegaheedu maqli kari maayaan. Waa laga saaray agoontii. Wuxuu yidhi ninkii gabiye dowladaha kale shaqada way isaga dambeeyaane. Kuwa ka saaraya waa madaxda dalka maanta. Miyaanay meegu mar xaruntooda iyo nabadgelyo u rabin. Agoonta faraha laga qaado. In lagu soo weeraray gurigi. Waxaanu leenahay. Ragga madaxda ee Soomaaliland ee dhinta ee caruur ka taga ma jeclin. Kan kaliya ka hadli mayne in arrimaha aragtay in ubadkooda lagu tunto ma jeclinaan. Dowladdu waa inay arrinta iyo aqalka la sheegaye la leeyahay alaabtii baa laga qubayaa. Waxaanu ka codsanaynaa inay faraha ka qaadaan. Waxaanu la soo kiciyey madaxda ahaa ee qaran Cabdiraxmaan Ducaale xaaskiisii oo dibadda go'a loo dhigayo. Taas waxaa leenahay ma qabato qaranka Soomaaliland, ma qabato dadka shacabiga reer Soomaaliland, ma qabato madaxweyne Siilanyo iyo madaxweyneyaasha ka horeeya oo lama saxaya, haddii dee madaxdii lama saxayo. Marka qof qaran ma yeelanayno oo taariikh leh. Yidhi hoosta yara maraysa safaaradda xabashada laga karaynaya, dee adeer oo la siinaya, laga iibinaya. Taasna dib uwalkiiba xabashada siisay la dee nooga daayo guryaha. Qaranka Soomaaliland dhismaha u taagay siiyey, dabadeedna uu dhistay isagu. Waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin taa garan mayno. Agoontaana qaylo dambeeyaanaan ka maqlin. Maaneen Ducaale Daamir oo maanta sida maatadiisi loo gelayo, waxay tahay ninka ilaa halkuu joogo uu iskaran doonaa. Waxaan oran lahaa laga daayo halkaa. Waa lagu ceeboobayaa, inaguna waanu kala ceeboobaynaa. Soomaaliland maba jirayso dadinka la taataabto. Waxaa ka mid ahay hooyadii Doray Toole, inankeedu haadku gigayay inay maanta u ooydo inteeday ku sugeysay. Islaantii Cabdiraxmaan Ducaale Daamir maanta in la xuso xaq bay u lahayde. Mar haddii marxuumkii ka geeriyooday, maanta laniyada koodbuur baa la fara lagaga qaadayaa. Caqliga ma gelayso. Waxaanu qaylo dheer aanu uga digaynaa oo aanu wasiirada iyo madaxweynaha iyo aanu ogeysiinaynaa arrinkaasi degdeg ah inay uga soo jawaabaan. Intaan karays intaa ka badan aanu ka dhicin. Soomaaliland sharafteedii baa dee goota dhulka lala dhacay. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo cidda kaloo sharafka loo wehelisa arrinta ha la isweydiiyo, ha laga fadhiisto, agoonta faraha lagala baxo.
أسي كستبا آتي مالمي يقودن بي ياسي أدق لوغاها اللي يقوريغا مرحوم عبد الرحمن دعالة دامير والله شيغين إن مسوليين كاترسان حكومة دواي سوفر أقليين عبد الرحمن أحمد إلسان.